gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geel Dacar oo habeenimadii xalay soo gaaray magaalada Ceyrigaabo ayaa saaka xarunta gobolka Sanaag ka bilaabay diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dawladda ee gobolka Sanaag kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay hay'adda shaqaaluhu ka waday gobolada dalka Somaliland waxaan ugu horeynba halkaasii ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Sangal iyo gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland waxaan halka meeriyaha u marinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka ka hawlgala inay si degdeg ah xarunta gobolka u yimaadaan si ay magacooda iyo xaadiriska u dhammaystirtaan muddo yar oo kooban bay soconaysaa waxaan ku amrinaa dhammaan shaqaalaha inay si degdeg ah xarunta gobolka u yimaadaan maanta waxay noo timi hay'adda shaqaalaha dawladda waxaanu bilaabi doonaa insha allah hadii ilaahay yahdo shaqaalaha dawladda diiwaangelinta shaqaalaha dawladda oo socon doona muddo yar oo kooban waxaan ku wargelinaynaa dhammaan ba shaqaalaha dawladda ee jooga gobolka Sanaag inay kasoo diiwaangalaan xarunta gobolka oo isdiiwaangeliyaan waxaad bay u tahay hay'adda shaqaalaha inay mar la soo gaadhay maalmihii iyo waqtiyadii ugu dambeysay howlgal soo socday muddo 2 bilood iyo 12 cisha waxaan imika joognaa waa gobolkii Sanaag magaalo madaxdiisa Ceyrigaabo waxaynu halkan u nimid inaynu hubinno shaqaalaha gobolka jooga tiradooda waxaa kaloo daba socon doona insha allahu tacaala sidii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu dhowr jeer ku celceliyey tayayntoodii waxaa jiri doona goobo ka baxsan magaalada Ceyrigaabo oo lagu shaqayn doono laakiin madaxda isuduwayaasha gobolka iyo madaxda hay'adda shaqaaluhu markay isla qorsheeyaan ayaa degmo walba goobta loogu shaqaynayo la sheegi doonaa marka dadka laftooda meelaha fogfog jooga ambaba aan gaadiid waxa ku raacaan haysan waa loo sheegi doonaa halka ugu dhowe loo tegi karo gudambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geel Maxamed Dacar oo ka warbixiyey faa'iidada uu tirakoobkani u leeyahay shaqaalaha dawladda maanta geedigii ayn ugu jirnay sahaminta xogogaalo noqoshaha iyo ceelaalyada qaranka jamhuuriyadda Somaliland meel halkan aan ahayn in loo raayi saaka wuxuu marayaa gobolka Sanaag caasimadiisa Ceyrigaabo maanta sidan oo kale waxay ka furantay isagana gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood marbay si isbarbar socdo u soconayaan Sanaag iyo Sool si labada gobol loo diiwaangeliyo waxa ku soo dhow dhammaadka hawlqabadkeena muddada dheer soo wadnay ee ahaa xogogaalo noqoshada xaaladda shaqaalaha si aynu u kobcinno xirfadooda xoolahooga xasaanadooda iyo waxay xurmo u baahan yihiinba si aynu u kordhinno waxa lagama maarmaan ahayd inaynu xogtooda marka hore soo helno xogtoodii baa maanta aynu Ceyrigaabo u marayna degmooyinkeeda kala duwan ee dhaadhacsanayn u tagi doona gobol walba geed walba iyo guri walbaba waxa u qorsheysan hay'adda shaqaaluhu inay shaqaalaha halkooda ugu tagto duruuftooda soo arkaan xogtooda wareystaan arrintan aynu wadnahay mar waa qof mar waa hay'ad marna waa heer qaran qofkay baahidiisa ka bilaabmaysa ilaa qaranka ugu dambeynta ay gaadho dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin maalinta wanaagsan baa inoo furantay shaqaalaha qaranku hiil baynu u nahay ee hagardaamo kuma nihi ceelaal yaynu u nahay caawina ee cayrinu ma nihi hiilkoodaan u soconnaa saaka inaynu horumarino ee uma soconayno hagardaamina amayaga dhibaataynu cabdiraxmaan axmed ilsan star tv magaalada Ceyrigaabo.